sanadkii 2023 ma soo qaadanay sanadadii ka sii horeeyay oo ka sii yaraa 2023 bishii janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday een maalin ka bilaabo 2023 si aad u heli kartaan een saddex sano ay isku xigay sidoo isu bedelay tusaale fiican aan idin siiyo 2022 bishii January ama janaayo qofba sidoo u yaqaano ilaa April bishii afraad dakhliga soo xarooday dawladda soo xarooday wuxuu ahaa 37 milyan ama 73 milyan waa 2022 afarta bilood ee ugu horeeyay sanadka 2023 oo sanadkankii ka horeeyay afarta bilood bisha koobaad ilaa bisha afraad dakhliga dawladda soo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024 afarta bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay hadda isbarbar dhigto koror ah 72 milyan ayaa afartan bilood jira marka sanadkii hore barbar dhigto oo boqolleyahan hadda u dhigto noqonaya in afartan bilood marka barbar dhigto sanadkii ka horeeyay dakhligu kordhay 130 nambar ahaanna 72 milyan oo dheeraada aan soo xareynay intii sanadkii hore la soo xareeyay